munaasabaddan oo si heersara loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada ku dhaqan dalka jamhuuriyadda somalilan ee ka qayb qaatay islamarkaana ka shaqeeya qarannimada jamhuuriyadda somalilan iyagoo u adeegsanaya baraha bulshada iyo youtube-ka. madashan oo si uu mutadawacnimaha u soo qabanqaabiyey idriis maxamed dabshid waa mulkiilaha warbaahinta online-ka ee youtube-ka ee hargeysa news. kulankan oo ay ka soo qayb galeen xubno isugu jira dhallinyaro, saxafiyiin, fanaaniin iyo waxgarad kale ayaa lagaga hadlay isxog waraysi la xidhiidha sidii dhallinyaradani ay door muhiima uga ciyaari lahaayeen ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka dalka jamhuuriyadda somalilan iyagoo adeegsanaya warbaahinta ay gacanta ku hayaan oo adduunyada si xooga looga isticmaalo oo ay ka mid yihiin youtube-ka iyo baraha bulshada ee kale. idriis maxamed dabshid waa mulkiilaha warbaahinta hargeysa news oo inta badan u dhaqdhaqaaqa qarannimada iyo jiritaanka dalka jamhuuriyadda somalilan isagoo warbaahintaasi marinaya ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan isagoo uga mahadnaqay cid kasta oo qayb muhiima ka qaadatay. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waynoo bilaabaysaa xafladdu. aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba marti sharafta qiimaha badan runtii dhallinyarada jamhuuriyadda somalilan howlkan runtii sidaa weyn u soo qurxiyey qof walba runtii soo xilqaamay aad baan idiigu mahadnaqayaa. waxaan jeclahay bal inaan xafladdan warbixin yar oo kooban ka bixiyo ujeeddada iyo weliba aan u qabannay runtii xafladdan oo aan jeclaysta anigu inaan dhallinyarta quruxda badan ee jamhuuriyadda somalilan aan la wadaago oo runtii inta halkaa howlkaa fadhida waxaa laga yaabaa inaan isku wada baranay calankaa jamhuuriyadda ayaan isku wada baranay. taas waxay u tusaysaa inaad qof aad qabyaalad ku baratay iyo reernimo aad ku baratay ay ka sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin badan tahay qof aad ku baratay qarannimo iyo dalkaaga. aad baad ugu mahadsantihiin. waxa runtii halkaa howlkaa isugu keenay waa calankaa jamhuuriyadda. xafladdan waxaan doonaynay in intiinaas oo runtii aan u aqoonsaday anigu waxaan odhan karaa inaad tihiin geesiyaal u halgama qarankooda. sababtan taa u leeyahay runtii waxaan weliba aad ugu hambalyaynayaa hablaha jamhuuriyadda somalilan ee quruxda badan ee howlkan fadhiya oo ay muuqato runtii inay ka badan tahay wiilasha halkan fadhiya. taasina ay ku tusayso weliba hablahaan ku soo xullay inay yihiin hablo maalin iyo habeenba calanka jamhuuriyadda dusha ku sita oo goob kasta iyo weliba warbaahin kasta ama media meel kastoo ay ka soo baxaan baa calankooda ku faana. aad baad mahadsantihiin. waxaan jeclahay inaynu halganka halkaa ka sii wadno. anigu runtii waxaan keliya aan u aqaanaa inaan wax isu nahay qofka qarankiisa iyo dalkiisa difaacanaya. dad mahadsantiin. aad iyo aad dad mahadsantiin. ilaahay shar sidaasoo kale ayaad u difaacataan dalkiina inaynu halkaa ka sii wadno oo difaaca sii wadno. waxaan doonayaa intaanan dadka kale u gelin inaan halkan si weyn uga mahadnaqo maayarka caasimadda jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan maxamuud caydi solteko oo runtii aan jeclahay inaad sacab siisaan. mujaahidkaasi qayb weyn buu ka qaatay xafladdan oo runtii wuxuu ahaa dadkii isu soo taagay markaan u sheegay in dhallinyartaasi aan isu imanano oo aan halkaa doonayno inaan isku baranno oo si aan dalkeena u difaacnana aan ka sii anba qaadno. aad baad mahadsantihiin. waxaan leeyahay maayarkana aad baad mahadsan tahay. sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka jamhuuriyadda somalilan wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka oo runtii warbaahintan imika waxay naga duubaysanaa qayb weyn ka ahaa soo diristeeda oo runtii na soo dhaweeyey. buugaag halkan aan idigu hayno dastuurka somalilan aan ka soo qaadnay wasaaradda oo aynu doonayno bal dhallinyarteenu inay wax badan ka bartaan sharciga iyo dastuurka jamhuuriyadda somalilan. aad baan ugu mahadnaqanaa. waxaan sidoo kale aan jeclahay inaan ugu mahadnaqo wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka jamhuuriyadda somalilan oo guud ahaan isku duuban telefishinka qaranka iyo guud ahaanba wasaaradoo dhan oo runtii iyaguna qayb weyn oo muuqato ka qaatay xafladdan. waxaanan marnaba hilmaami karin oo aan jeclahay inaan runtii aan si weyn aan ugu mahadnaqo howlkan quruxda badan hoteelka crom hotel. waxaa iyaguna madashan dareenkooda ku cabiray dhallinyarada warbaahinta online-ka gacanta ku haya islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin inay isbartaan isku duubnina ka muujiyaan qarannimada iyo jiritaanka somalilan iyo horumarka dalkan.
dhalinyaro waxaynu nahay hanka iyo himilada qarankan waxaynu nahay awoodda nabadda iyo jiritaanka Somaliland waxaynu nahay indhaha xasiloonida iyo deganaanshaha Somaliland waxaynu nahay hantida rasmiga ah ee dalkani leeyahay waqti xaadirkan waxaynu nahay ubaxa iyo muraayada keliyata ee Somaliland iska dhex daawato waxaynu nahay Somaliland waxay ahaanaysaa waxaynu inagu ka dhigno sidaa darteed Somaliland way foolxumaanaysaa haddii aynu si foolxun u fikirno Somaliland way qurux badnaanaysaa haddii aynu si qurux badan u fikirno dhalinyaro u kaca haybadda dowladnimadeenna ka qayb qaata horumarka qarankan doorka ciyaada himilada shacabka muujiya dareenka wadaniyadda dhiirigeliya madaxda iyo haldoorka ruuxiga ah ee Somaliland leeyahay waqti xaadirkan xubno ka mid a bahda fanka oo ay ka mid yihiin Sahre Halgan iyo Degan Nuur iyo xubno ka mid a saxafiyiinta dalka ayaa ku bogaadiyey saxafi Idris Maxamed Dabshid doorka iyo dadaalka uu ka muujiyey inuu isu keeno saaxiibada iyo youtuberada ka shaqeeya gudaha Somaliland waxaanay ku bogaadiyeen dadaalka uu arrintaasi geliyey waxaa sidoo kale ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay maadaama warbaahinta adduunyada ee bulshadu ay saameyn weyn leedahay in dhalinyaradu ay hiil iyo hooba qarankooda la barbar istaagaan. السلام عليكم لمانتين با aad baan idin salaamayaa dhalinyarada Somaliland maalintii uu yimi wuxuu ii sheegay in dhalinyarada Somaliland uga ololeysa baraha bulshada inay isugu iman doonto bal sidii ay qarankoodan uga difaaci lahaayeen masiibooyinku ay farbadan yihiin masiibadan baraha bulshada walle mahakrado dhulkayga walle halisuga ma baydo walle hawlu ma baaqdo ninka wada halimadiisana walle abid lama heshiiyo walle uhuray naftayda halku yahay kama hagaago والله اليهوبا أنيقو إنتان تيرو كلام هارو إنتان تيرو كلام هارو وان سلام يا دمانتي با عاد باد قاري يقتين waxaa iyaguna madashan ka hadlay xubno ay ka mid yihiin mas'uuliyiin iyo waxgarad oo soo dhaweeyay isku duubnidan iyo doorka dhalinyaradu ay ku leedahay ictiraaf raadinta iyo horumarka Somaliland gabagabadiina waxaa lagu soo bandhigay madashan suugaan ka hadlaysa qarannimada iyo wadaniyadda Somaliland waa markii ugu horeysay ee dhalinyarada reer Somaliland muwaadiniinta ee gacanta ku haya baraha bulshada iyo youtuberadu ay kulankan oo kale isugu yimaadaan